iyadoo maalmi la soo dhaafay qoraal uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland xilki xogeynimo lagaga qaaday xogeyihii hore ee dawladda hoose Cali Xasan Awale isla markaana loo magacaabay xogeyo cusub ayaa maanta xarunta dawladda hoose waxa ka qabsoontay xil wareejinta labadaas mas'uul waxaana xilka xil wareejinta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyagoo ki hore na sabootiyay xogeyo cusubna soo dhaweeyay isla markaasina dardaaran iyo waanooyin kala duwan soo jeediyay dirdiran salaakiin waxad moodaa hufsashadu in ay aad ugu yaray mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaas reesa inay jirto adoo aan taa la tashaninna talaabooyinkaad qaadayso inaad hufsadaa ay ku yar qurux badnayd Cali wuu ku ammaanayay waxqabadkiisii muddadu joogay annaga xaafad ahaan waa kii wadadaaba noo sameeyey aadna horteeda aada baan ugu taagasanay ninkan bedelay xal layidhaah wuxuu ahaa nin aad uga soo shaqeeyay dowladda hoose haddii ay khabiiruun heli lahaydna khabiirkii dowladda hoose inay heshaad moodo sunnaha dowladnimo hata waxaa ka mid ah in tadawr la sameeyo qofka qofba qof lagu bedelo waa mid soo jirtay waana mid jiri doonta qofkana laguma bedelo hebel waa xun yahay iyo hebel waa wanaagsan yahay waayo qof wanaagsanna waa la bedeli karaa qof xunna waa la bedeli karaa lianna qof waliba wuxuu leeyahay ilaahay waxa jirta wax u qorano maktuuba oo waxa weeye maalin buu intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayorka caasimada Hargeysa oo sheegay in sunnaha dowladnimo ay tahay in mas-uul la magacaabo mid kalena laga qaado xilka waxaanu soo dhaweeyey xogeyaha cusub isagoo xogeyaha horena duco ku sabootiyey soo dhaweyneynaa xogeyaha cusub waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose waa meel aad aqoon badan u leedahay waa meel aada hoog joogi jirtood ka shaqayn jirtay kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii ilaahay idhaahdo waan kuna kalsoonahay markaan ka hadlo xogeyayaasha halkan isbedelaya badnaa maxaa sababay kun ahaantii waxaan nimid 2013 maan halkan nimid waxaan ugu nimid xogeyihii Mawlid Weys labadii sanu joogay cid kaambeyn ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin markii la bedelay xaalad siyaasadeed loo bedelay waxa yimid Ibraahim Axmed Raabi oo shaqo aada u ballaadhan ka qabtay dowladda hoose xogeeyo karti lahaa ahaa Ibraahim Axmed Raabi waxaa ogeydeen maalintii la bedelayay golaha deegaanka sida ay ugu doodeen waxaa ku xigay Axmed Darajo wasaaraddu markii bedeshay isagana waxa weeyaan si bedel caadi ah ayuu wasaaraddu soo bedeshay oo hab qabaayila lagu dooday oo la yidhi annaga raaskayaga caynka noogu bedel beebelba caynka caynkaas mana ahayn annaga midna qusaysa Mawlid baa yimid kayse saddex bilood buu nala joogay kun ahaantii markuu naga tegayna aada baan uga xumaanay mana aanan ogeyn bedelkiisa waxaa noo yimid xogeyaha hadda la bedelayo oo sheegayo halka uu leeyahay khilaaf hufsan baa jiray waxaa in sababta loo keenay halkani baa ahayd dagaal siyaasadda siyaasiyiintu way isqaban karaan waxaan qabaa cid aan isqabano siyaasaddan isku haynay halkan keentay markaa talaa maalinta dhowaan la isweydiinay leeyahay xogeyaasha maayo kaa bedela xogeyaan bedelay ma jiraanu ugu dambeynti waxa halkaasi ka hadlay xogeyaha cusub iyo xogeyihii hore xilka wareejinayay iyagoona maayirku si toos ah xilka halkaasi uga kala wareejiyey talada u dambeysa ee ah anigu shaqsi ahaan ama cali ahaan waxaan ka tirsanaa xisbiga maanta xukuumadda haya waana ka tirsanaan doonaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ula shaqeyn doonaa sidii aan hore ula shaqeynayay si kasii balaadhan laakiin anigu mar walba waxaan u nasteexaynayaa talada nasteexaa hadday qaranka tahay iyo hadday cid kasta tahay arrimahan ka hadlayna ma ahayn kuwa aan iska leeyahay ama aan cid ku sii dhaleecaynayo maadaama aan dib meesha kasi tegayo laakiin evidence-koodii iyo xaqiiqdoodiiba markayta loo baahdo iyo markastaba diyaar bana cidda igu beenaysaana halkan ha timaado waxaasaa beera ha taado evidence-keediina ha keento waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga iyo alxilka ku wareejinayo ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi
مرلبات كواحد نوم هاد نقيه وسيرك وسيارة داري مها جودها محمد كاين أحمد واحد ولبا كبر لان قاضي يا شغل دولد ويس بدل وحرق سليب حلكا وعلى دقيقة نصوره وقصي قاضو عبد السلام تشامه محمد سمد قيري عبد الرحمن ضاع تلفاش كاريال مقالة هرقيسة.